قدوميها محكمة رعفان كاي قبل كاودل الشيخ محمد سعيد صاوير وما تقار كم دور باهنت لها اللي جي ايا برشادة وقبا قين في رقا راوية شاب عرشادة بيشا بركي سنة رمضان وفوتا انو سو هيسا الشيخ محمد سعيد صاوير قدوميها محكمة رعفان كاي قبل كاودل وارما سيكال لينا واحد لدي سي كم دها ان ما ترجب واسقالية لباطن بشي شعبان aya fudi inagu soo haysa umada waxaan u sheegaynaa reer Soomaaliland inaan ilaashano bisha shacbaan dalashadeeda maxay yeelay shacbaan dalashadeedu muhiim bay noqotay inaan ogaano cid maalinta ay muxuu ah bisha ay urato bisha shacbaan soomka laba shay baa lagu soomaa shacbaan sodonkeeda oo la dhameystiro iyo aragtida bisha Ramadaan hadaba shacbaan oo ogaano dhalashadeeda qiimo weyn bay noleedahay cibaada inaga xidhan hadhow tooli waa la murmaa hadii shacbaan dhalashadeeda la sugo oo muxuu aha aan cadeyno dabadeeto sodonka shacbaan marka ay dhamaato la murmi maayo ee hadii fad marka uu qariyo waa la soomaya laakiin inagu xagga dambayl baan firfirkanaana berigi dhaweyd wad ogeydeen inagii oo muxuu aha dhowr dhax ah ayaa bari waa ciid la yidhi oo dadkii hurda ama suxurti muxuu aha diyaarsaday la yidhi muxuu aha bari waa ciid la yidhi bishana waxa la arkaa maqribkii baa la arkaa haddana daban ilaashano bisha shacbaan dhalashadeeda oo maalinta shacbaan ka weetahay aan qorno sodonka shacbaan marka ay dhamaato inuu soo yahay waxa weeyaan waa la isku raacsan yahay waayo bilaha islaamku hijradu ma noqdaan 2030 ma noqdaan 82 ma noqdaan waa 30 ama 92 bay noqdaan hadaba waxa ino muhiim ah inaan bisha shacbaan fooda inagu haysa inaan eegno oo meel kasta la eego oo dhalashadeeda la sugo si aan hadhow tooliyo khilaafka muxuu aha looga baxo oo hadii dhamaadka bisha shacbaan habeenka fad aw inaga qariyo si dhalashadeedu loo tirsado shacbaan markay 30keedu noqoto muxuu aha la soomo intaan baan ummada wargelinaynaa inaan muxuu aha eegna muxuu aha bishaas waayo cibaada inaga xidhan bisha shacbaan dhalashadeeda inaan taa eegna ayaa muhiim ah taasun baan insha allahu ummada u sheegaynaa wargelinaynaa ilaahna waxaan ka baryaynaa muxuu aha inaan muxuu aha lays wada waafaqo marka maadaama ay ramadaan fooda inagu soo shacbaan ay bilaabmayso shacbaan waa inaan eegno meel kasta baadiye iyo magaalo waa inaan eegno oo aan tirsano si aan u saxno cibaadadeena hadhow tooliye انتوا من اولان الله وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.